درويش انت اي كدلين انت الصومالي كلي حتى كافر لو قد دلي باك لا تلياني مركي كوفر اي وقوي دلك وصايا دا مركي لقارسين اي انجريسا دلك اللو دا دل بيبي وكان انجري تلياني او نوع عراض يعني تلياني هلو هل ديبي وصايا دا لكن انت وسائد دا دود اي تاقنيد دا قال الله دا اي سعودين انجريس داد بدن اللي وقوي كوفر ب... ك... وقوي كلمان كافر نوسو قاري ادا marka cugdadaasi yacani hargeysa lagula dagaalamay laascaanaa lagula dagaalamay soomaaliya o dhanaa lagu taasi ma ahan nin danle ma daalo wax ka weynaa meeshaan yaalla shidaalaa meeshaas ku jira ingiriiska soomaaliya o dhan isagaa maamula meeshuu raba wax ka qaadan karaa taasi isma weydiinayno dalkan uu dayacan yahay way isdiiday soomaalidu waa xudunta midnimada soomaaliya ay ka imaan karto soomaaliyana inay isu timaado lama ogola dhulkan istraatiiji buu ku yaallaa soomaalidu waa dad furfuran haddii ay midowdo hoggaan fiican ay hesho waddamo badan oo afrikaan ah hadda awoodleh muddo kooban ay ka horumareysaa mana la qaban karo marka sidaas awgeed meesha dhulbahantaha uu degan yahay oo la yihaado laasa cano ama sool waa meeshii fududayn lahayd soomaali in la kala gooyo ama in la isku xidho ani markaan saaas dhahayo qaar aa igu qoslaayo waa xudunta haddii soomaaliya la kala goynaayona midda fududayn karta haddii soomaaliya ay midoobeysana midda fududayn karta waaya ilaahay meeshaasuu ku beeray dadka waxay dhahaan meeshaas bad maleh wax male haa waxma leh bad maleh laakiin meesha ay macna ilaahay dhigay waa xariggii soomaaliya isku xiraayay ama kala goynayay dalkana shisheeyaa u taliya soomaalia inay isu timaada lama rabo in ay kala joogtaa la rabaa maadaama la doonayo soomaalida in la kala qoqobo sidaasaa loola dagaalamaya meesha ay degan yihiin قفا وحقوق سلا لا سعانا كلها ولا سعانا ضن ولا لها لا سعانا ولا لها هذا مفهوم يسوع وين ما هذا هذا دان كويد يوسف بوه في سومالي كوك قرن في أنا أنا ربطة في سومالي جينا سحدي وحقوق يوسف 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 في سومالي ما يوسف وي و يا لبا و سا و فقوا لا مقرن ب أ ه لا مقرن buux waa ba laba u xa- waayo anigaa rabtaa inaa saxdid qoraalkaaga magacaagana saasu u qoranya afsoomaaliya xataa maha haddaan ku weydiiyo laasacaanood maxaa loola jeedaa fasiraadiisii ma taqaanid af soomaaliya soo sheeg car waxaas laascaanood loola jeedo macnay leedahay af soomaaliya nuucaasaa jooga waa gabadhii hooyadeed intay u tagtay ay tiri dhal maan ku barayaa hooyo gabadha wax ma dhalin weligeed hooyadii dhashay u imaaneen waxay ku leedahay hooyo sida loo dhalaanku baraya soomaalida marka noocaasu ay u badan yihiin inta noocaas ay u badan yihin ma toosayso haddaan kuu sheegaa wax iga bara marka laasacaanood macnaheedu waxaa weeye waa meeshii macne biyaha badnayd ceelasha ayaa loogu magac daray soomaaliya dowlad intaysan noqonin dhulka soomaaliyeed meelaha biyaha leh ayaa macnihii la isku dili jiray oo la tuugsan jiray laasacaanood baa kamid ah waxaa ka mid ah nugaal nugaal macnaha dhulka nugul ceelasha way dhowyihiin biyaha weeye doollo waxaa tagtaa dhulka wabiyada sidaas wa ay dhulka joghrafigiisi soo baro marka isku soo wada duub ninkaasi waxba iuusan nu mashquulinin yacni somaliland laasacaanood bressharka saaran iyo puntland intaas waad ogaata iyo xassan sheekh maxamed ingiriiska iyo waxaa loola dagaashay laasacaanood ama kaatumo maamul ma noqon kartaa oo madax banaan ma noqon kartaa hadday maxaan ku dhahay ha a marna maxaan ku dhahay maya waxaan ku hormarayaa haaway noqon kartaa mayada ha ii dambeyso diidmada siday ku noqon kartaa waxay ku noqon kartaa inay xaqiiqada u yimaadaan dadka meesha deggan hadda yaa kulmay garaaddo soomaalidu waa qabiil garaadoda meeshaasi fariistay ee maanta go-aanka soo saaray yay yihiin dhulbahante keligood miyaa deggan sool iyo sanaag iyo caynba maya waa lala degay soo ma ahan okay maamulka hadda dhisan dadka meesha deggan ma u dhan yihiin maya uma dhama hal qabiil baa u badan oo la yihaahdo dhulbahante waa inay keenaan warsangeli lama inkiri karo lamana xaqiri karo ilan s sta waa lala degayay s st macneheed waa maxay sool iyo sanaag waay seidana waa maxay cayn cayntu sideedii tobankii gobol ma ku jirtaa haddii reality loo hadlaayo maya waa buhood leh oo gobol lagu magacaabay buhood la xaggey ka tirsan tahay gobolka togdheer sideed iyo tobankii gobol iyo sideed sideeddii gobolba buuhoodle macnihii yaa degan waxaa degan dhulbahante iyo waxaa degan niman la yidhaahdo isaaq ayaa isla degan labay u qeybsan tahay qeybna etoobia dhulkii naga raacay weeye gumaysiga qaybna dhulka caadiga e soomaalida madax banaan soomaaliya waay sidaa awgeed quro lugud waxay ka tirsan tahay buuhoodle waxaana degan isaaq niman layidhaahdo habar jeclaha degan waa kuwii daraad qoryaha isu guranayay soo maahan marka yacni sool iyo sanaag haddaan usoo noqono marka yaa degan sool waxaa degan dhulbahante iyo waxaa degan ma arkayse fikshini iyo waxaa degan ma arkayse qabiilaad kala duwan ioisaad waa inay keenaan marka gobolka sool haddaan u noqono dhulbahante wuxuu degan yahay majorityga laasacaanood afar degmo waay sool laasacaanood waxaa degan dhul bahante taleex degmadaasi waxaa degan dhulbahante laba degmo cid la degan oo macnihi majorityga ku haysataa dhulbahante ma jiro gobolka degmada xudun iyadana way barbaraysan tahay isaaqana dhinacuu kasoo degaa dhul bahantaana dhinacuu ka degan yahay juquraafiga sida loo degan yahay runta marka aan sheegno degmada ugu weyn laasacaa ee sool waxaa la yidhahda caynabo caynabona waxaa degan niman la yihaahdo ma arkayse isaaq waa xaqiiqda markaan u noqono wa marka aada maamul goboleed rabtidna waa in aad keentaa labo gobol iyo wixii ka badan oo dhammaystiran gobolka sanaag haddaan u noqonno degmooyinka ku yaalla qaybna waxaa degan warsangeli oo daarood ah badhan hadday noqoto laas qoray hadday noqoto iyo dhulkaasi dhinacna waxaa degan ceeri gaabaa kala baran oo qeybna ay degan yihiin warsangeliga qaybna ay deggan yihiin isaaqa dhul sanaagta dhul baantaa wuu ku yaryahay the reality markaan u noqono waayo gar adag meesha la leeyahay iyo ceel afweyn iyo isaaqaa degan ilaa iyo barigaasi habaryoonista bari ayaa la yidhaahdaa xiis iyo mydh iyo dhulkaasoo dhan marka maamul ma noqon karaa haawo noqon karaa dhulbahanta wuxuu u baahan yahay inuu keeno warsangeli so niman harti oo daarooda maahan waa inuu keenaa keenitaankana xabad ma ahan maamul marka la dhisaayo qancin waay warsangeli waa inuu keenaa waa inuu keenaa sidoo kale ma arkaysa isaaqa deggan sool iyo sanaagna waa inuu keenaa waa inuu keenaa markaasi kadib beelaha kale ee meeshaasi degan waa inuu keenaa markaasi kadib cid uu ka tuugaayo inuu maamul goboleed noqonayo isaaq ma jirto man e qaatumo majirto ama maamulka hadda dhisan nafsadiisi maku jiraa warsangeli oo hadda go-aanka qaatay maantay kuma jiro isaqa maku jiraa kuma jiro waxay ka mid yihiin marka warsangeli sq waxay ka mid yihiin sool iyo sanaag majority dadka degaaya ayay qeyb ka yihiin marka haddii isaaq macnihi la yiri adiga keligaa maamul ma noqon kartid oo macnii gobolladaasaan degaa dhahayo sideebaa marka dhulbahanti keligiisi uu maamul ku noqon karaa iyadoo beelihii la deganaana aanu qancinin waa xaqiiqada waa sidaas maamul ma noqon kara ha uu noqon karaa qaatumo maamul way noqon kartaa dadkaasi markay u yeedhaan maamul ay wada dhistaan xasan aan diidi karin xusein aan diidi karin cid diidi kartaa ma jirto muuse an diidi karin annagu soomaaliya aan kamidnahay laba gobol aan wadanaa maamulkeenna waa ka maamul goboleed aan baryo ahayn bay noqon aya waliba ma noqon karaan maya ayaan u gelaynaa ma noqon karaan labo sababood ko aniga keligay dhulbahante warsangeli oo maqan isaaq oo maqan ama macane maamulaan ku dhawaaqay maamul goboleed ah keligay ma shaqaynayso sidoo kale ku dhawaaqista maamulkan horta nimanka dhulbahantaha ah waa smarti siyaasadda hadda ay qaateen garaadada dadka waxay u maleeyaan wax qaldan war dadkan waa la dhagaysan waaye markaan runta sheegnana dadkan wax ay la hareen habay yaraatee ma jiro laakiin waa la dhegaysan kari waayey dowladdii federaalku way dhagaysan weyday dowladdii puntland way dhagaysan weyday somaliland duulan bay ku tahay calanka buluugga waa loo dilaayaa hadda ma fahmaysaa soomaaliyaan ka midnahay daraaddeeda waa loo dilaayaa hadda ma fahmaysaa yacni siyaasaddan hadda ay qaateen ama dega ama dooga siyaasad ku dhisan waayo maxayna u qaateen hadda dadkoodaaba is dilayaba